wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa hogaamiyaha kuuriyada waqooyi ayaa ku soo biiray dagaalka kase islamarkaasine xamaas ayaa waxaa uu soo dirayaa hubkii ugu cuslaa abid si ay isaga celiyaan yahuudda guudooyinka alkhasam iyo khudus ayaa baahiyay muuqaallo muujinaya burburka ay u geysanayaan gantaalada yahuudda islamarkaasina godadka ayay ugu soo baxeen baaba xooggan ayay u geysteen aan ku horeeya hogaamiyaha kuuriyada waqooyi master jeega xiir ayaa ka xumaaday xasuuqa reer kasa iyo meermeerinta reer galbeedka isagoo kaas ka duulaya ayuu reer falastiin gaarsiinayaa hub culus oo ay iskaga difaacaan yahuudda wuxuuna raadinayaa waddadii uu u marin lahaa warkani weyn waxaa qoray wargeyska weyn ee ka soo baxa dalkaasi ruushka laguna magacaabo sbudnig in sirdoonka kuuriyada koonfureed ay ogaadeen in jeega xiirka uu raadinayo waddo kasta oo gargaar loo gaarsiin karo dadka reer kasa maadaama adduunkii oo idil ay ka aamuseen xataa waddamadii islaamka ee carabta ayay ka aamuseen

master jim waxa uu doonayaa in hub culus oo gaarsiiyo guutada alkasam si ay isaga celiyaan yuhuudda gumaysiga ku ah dhulkooda xaaladda marinka kase ayaa faraha ka sii bixayso islamarkaasine qaramada midoobay iyo beesha caalamka weli waa ay ka aamusan tahay hase ahaatee jab xoogan ayaa la gaarsiiyey yuhuudda geesta kale guutada alkasam garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga xamaas ayaa baahiyey muuqaala muujinaya sida ay wax u weerareen islamarkaasine taangiyada <tank> yahuudda halkaasi ku gubaya ciidamada lugta ee yahuudda ee bariga bayd hanuun ee waqooyiga marinka kasa saacado yar kadib markii ay baahiyeen muuqaalada burburinta baabuurta israa'el ee bariga xaafadda saytuun ee magaalada kasa ayaa la arkayey iyagoo god ka soo baxaya islamarkaasina la helaya taangiyada yahuudda sidoo kale sida ku cad muuqaalkaaani bamka waxaa soo ridaya diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ka hor inta aysan ku qarxin askar ka tirsan ciidamada yahuudda oo qaarkood la arkayey iyagoo aanan dhaqaaqaynin halka kuwa kalena aa halkaasi ka baxsanayaan bamkaasi ayaa kor laga soo tuurayaa waxa uu ku dhacayaa ciidamada yuhuudda oo meel ku sugan qaarkood ayaa dhulka ku dhacaya qaarkalena waa ay kala baxsanayaan lama oga tirada dhimashada iyo dhaawaca ee soo gaartay ciidamada yuhuudda guutada alkasam ayaa baahisay muuqaalo kale oo dagaal yahanadooda ku burburiyeen gawaarida iyo taangiyada ay yahuudda leeyihiin oo gudaha u galay bariga xaafadda al saytuun ee bariga magaalada kasa muuqaalka fideyoga ka ee guutooyinka baahiyeen أربعة دي قلب أيام موجين يا تيرو كميد أهيد دقال <سؤال> يا هنو دو دو القسم أو كسو بحيا أف كميد كميد أهيد تنالة دا ويرر كا أو هيست مدافع عليا سين كواس أو لرهيد كد مركي أي لبك سدين تانكي دا يهود دا عيا سي عيا تاس أو كين تي إني جبي أهام بقبتان غواري دي mid ka mid ah ee codka dagaalyahanada ayaa la maqlayay asigoo leh ebbow adiga ayaa awood leh ee rasaastayna toosi oo ku hagaaji cadowga ayuu leeyahay sidaas daraaddeed markii uu rido ayaa la arkayey asiga oo taangiga gubaya mid ka mid ahi taangiyada ayaa sidoo kale ka soo muuqday isagoo dhex taagan geedo saytuun ah hase ahaatee dagaal yahanada garabka militari ee ayy xamaas ayaa ku guulaystay inay si cad ugu soo dhowaadaan kadibna ay ku garaacaan madaafiicda loo yaqaano alyaasiin iyagoo ku qaylinaya ilaahay ayaa weyn tan iyo markii uo bilowday howlgalka daadadka alaksa guutooyinka alqasam waxa ay baahiyeen muuqaallo aad u fara badan oo muujinaya dagaalyahanadooda oo gudaha u galaya xeryaha iyo goobaha ciidamada yahuudda iyagoo sidoo kale weeraray ciidamada dhulka ah ee gudaha u galay marinka kasa dhanka kale guutada alqudus ayaa baahiyeen muuqaallo dhismaha huubiyaasha loo isticmaalo in lagu burburiyo baabuurta cadowga ee gala koonfurta gasa iyo waqooyiga galbeedka ee marinka kasa si kastaba ha ahaatee labadaasi guuto ayaa guulo waaweyn ka keenay baaba xooggan ayay gaarsiiyeen ciidamada yuhuudda فضلاً دب أضع وركني هراء على سيد الميديا. ورك يقدم <applause> بيا يوم كل وذاقيا. يهود أيها تري وحنا سوق قصار حنون بدن. رئيس الوزراء هيا أتع سيا يا أسكار تي لوح السوق يمرن كقصا. أسكار بدن أيها مرقرة وحا أي سوق لين. مال هول أهمينوين أي كحريهين. كد من الرمود كأي لا تعطي. وزير كدفاع أدل كاسي. أيها سيد وكل شيء. إن رباح حوجن أي سوق جارتي. عيد ماذا مارينتي ليحي اللحية تناد قال كسرع دم مارين كقصه إذا ما دوجميس يجي إسرائيل وحي خرتين سقال أسكري أو كلا إني دجالا دا اي كولا جران اسكا عابن تا فلسطينين تا اي وخوي اغا مرن كاقسا سا عادا كهور نا وحي خرتين ان لبا اسكري لوغة ديلي كاسي او اي كو تل مامين كو ادو كولول ريز الوزارة هدل كاسي يهودا اي آخر ان عيدا مدودا اي خسارة حنون بدن كسو غارين خسا وزير کا غاشان ديگا غلان تي اي اخير تي ان درباح حوغن كسو غارتي مرن كاقسا سا عادي هي اغو دنبي يي جيستكالي قوتوني ayaa maanta weeraro hor leh ku qaaday ciidamada duulaanka ku jooga dalkaasi kadib markii ay shalay xaqiijiyeen in, in, in ay la wareegeen gacan kuhaynta dhulkaasi ay gaarsiiyeen khasaare naf iyo maalba leh halka weliyaha aljazeera uu soo sheegayo in dagaallo qaraar ay ka socdaan koonfurta magaalada kasa dhinaca kale marka la eego go'aanka cusub ee isgaarsiinta iyo internetka ayaa maanta waxaa sii socdo duqaymaha xiriirka ah ee israa'iil ay ka geysanayso deegaano dhawr ahay oo ku yaalla marinka qasa iyadoo ay ku dhinteen dad aad u fara badan ay kadib xasuuqii bahalnimada ahaa ee ka dhacay magaalada jabeliya kaas <laughs> oo ay ku dhinteen ama ku shahiideen afar boqol oo dad rayid ah kuna dhaawacmeen dad badan tirada guud ee shuhadada waxay gaartay siddeed kun shan boqol labaatan iyo shan oo ay ku jiraan saddex kun shan boqol afartan iyo laba carruur ah iyo laba kun boqol siddeetan iyo todoba haween ah iyadoo ay u dheer tahay laba iyo labaatan kun oo dhaawacahi daanta galbeed ayaa ciidamada yuhuudda weerar dheeraad ahay ka fuliyeen saakay gaar ahaan jiniin iyo xeradii ay ku sugnaayeen halkaas oo iska hor imaadyo hubaysan ay ka dhaceen saddex falastiiniin ah ayaa ku shahiiday duqaynta diyaarada ee lala beegsaday xeradaasi siyaasad ahaan iyadoo maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka ay diideen xabad joojinta iyagoo ku marmarsionaya inay u adeegayso xabad joojinta danaha dhaqdhaqaaqa xamaas boliviya waxay go'aansatay inay jarto xiriirka ay la leedahay israa'il halka colombiya iyo jili ay uga yeeheen safiiradooda dalkaasi iyagoo ka cabanaya xasuuqa loo geysanaya iyo gumaysiga lagu hayo dadka rayidka ah ee reer kasa laatiin amerikaankii oo gaalo ah ayaa xihiirka u jaraya yahuudda halka carabtii ay weli aamusan yihiin isla markaasina aysan ku dhici karin inay yidhaahdaan xasuuqa ay yahuudda marinka qase ka wadaan looma adkaysan karo dalal badan ayaa ka aamusay afkii ayaa juuqda gebay ayagoo muslimiin ah islamarkaasina keliya inay lacag fangaraeyaan doonayaan halka bolifiya jili iyo colombiya oo gaalo u badan ay ayaa leeyihiin xihiirka ayaan u jarnay يهودا ما دام عرور أي حسوقيان ورباهين يهودا وزيرك عدالة دوحة صو وجهي نيجب جب إياد نمر أيا بحي ورباهين يهودا ورباهين يهودا أيا ولي سيوضا دلعين تا رئيس الوزارها iyo dowladiisa iyadoo falankeeyo siyaasadeed uu sheegay in wasiirka cadaalada lefin uu la ildaran yahay niyad jab iyo burbur maskaxeed oo uu dareemayo mas'uuliyadiisa halka falankeeyo kale uu ku jeesjeesay aragtida netanyahu dagaalka madax banaanida isagoo raaciyay inuusan ahayn bengurion janaalka labaiy toban ee yahuudda ayaa kasoo xigtay falankeeyo siyaasadeed master ben in wasiirka cadaalada lefin uu la ildaran yahay nooc niyad jab ah oo burbur maskaxeed ah iyadoo falaqeeyaha siyaasadda rafin uu waraysigiisa janaal saddex io toban ku tilmaamay khilaafka joogtada ah ee u dhexeeya ra-isul wasaaraha iyo ammaankiisa ama ninka hogaaminayo militariga amniga oo uu ku jiro madaxa shaqaalaha hersin oo tix raacaya wadahadal dhexmara isaga iyo afhayeenka ra-yisul wasaaraha si kastaba ha ahaatee khilaafka ayaa ku sii fidaya gudaha yahuudda netanyahu ayaa lagu qasbayaa inuu raaligelin ka bixiyo qoraalladiisa twitterka islamarkaasina xasuuqa ciidamada uu ka daayo حلقة <applause> سينة لوبا هي هاي انو حلقه اسك عسلو رئيس الوزارة هاي حبنهيسا ايا سياسة دا قدها اي يهودة ادي اوك عصن تهاي معارض حوقا ايا شعبك ايا ادو قلافسن دا جايستو اوغو هدادا حلقة خيبكا نقن وحدة خيبكا تهاي <applause> دي باتة دا